مسؤولين تحسب معارض كي يعيد قبل كتقدر ومن تقول بين تقولها اللي حفيز كذا مقارنة برعو أي كدير يحال دعف ماذا قبل كتقدر تاسيان الشيعين إن أنا تشيلون واحد قرشا إمام مك قبل كتقدر يوسار دعف ماذا ك يقود إذا كرت كحنوك كوفيد 19 تاسيان تشيلون واحد قرشا وقمل يلا حنوك سامين تبان كي يشيل دنيا تاسيان الشيعين إن تشيلان تلقيه اللي حنوك كوفيد 19 أو كسكان مقارنة برعو مسؤولين تحسب معارض كي يعيد قبل كتقدر يا الشيعين وقت كان لو بان خلاف كده تاجن ماير كده كم هذا برعي سيدو كله تبرز سب كقبل كتقدر لون بهاي هي إنسي وده كير وحلاقة قبته حالا دن عف ما ده قبل كتقدر يسيدو كله تو تحنون كسب مرك كوا الدنيا ده دون كديارة ده يحد كيبا والحل دول ما ده ديارة ده أنا ولسك تشوشي وحلا إني ما ده حويني ديارة ده أيما نسمع لهم والبا إذا تحنون صنا يهروك أنتي إيمك كنا سيدا ما ده حويني وحلا إني ديارة ده نجت تشوش وحد كنا جحد وحوي ده هدي كلا وحلا عدون تما ده حويني إن قبل والبا ده يعني سقو قبل ككلا إسكحلو وأيد ديارة داسي مالو دور كهرباء واحد كانتي دت بيك كانتي حنصنا يا إما كان مالو البنوايست دون كانت ديارة دي هي يحد كيبة ولا حدا وكان مدح حينه وحلاه مدح حين نجح مدح حينه وحلاه ديارة دائما يسمع مالو البا نجح شوش أو حوي دي عالم كبا سدا ده شروع ده عالم كان ده جان سنة مدح حين وحنوش جي يا حنون كان إلهي كاني دون كودن يود مدي يود لها يوم حارة يود مدي خرمك هي يدغلابا نافيي إنه أركه إنه هبيك استا إن دلها qaar ku hun qofuma ma sama sagal boqol oo ku dhumanayso inaga oo deenu garayno afrikaana siiba geeska afrika deen Soomaaliland ama Soomaaliland ku qirnool oo in awoodeen ognahay wax laali wax inoo diyaarsan ma jireen gobol ahaan wax laali markan ugu Soomaaliland aan ka yimaaday gobolka oo dheeran ka hadlaayo wax laali wax gobolkii madaxdii gobolka uga diyaarsan hanuunkan ama wax qorshe ay ka leeyeen ama wax abaabul ay ka leeyeen ama wax shiro ka leeyeen oo ka soo baxay anagu maana arag ee magaaladii dadkii siibay isu dhex qaadayaan burco wax laalay iyo wax qorsho oo sax ah oo inta xanuunka baaqis soo baxay laga leeyahay ma jiro an wax malqay weysayaan bariyahan baba saabka iyo maayo ciidina maxay raaday alaag hara sumayga iyo aafada qaranka jirta adduunyada waa aragteen mucaarad iyo maxaafid cidaysayse jabhado cid walba xanuunka waa heshiis ba ka yeelatay dal kasta heshiis buu ka yeeshay marka waxaan u sheegaynaa gobolkari haduu xanuunka yimaado deeqaab loogu taageelaya ma jirto waa ta xuduudihiin ugu wada furan yihiin qaadka weyn ugu furan yihiin Itoobiya waa laga imanaya diyaaradii waa furan tahay maalin walba waa imanaysa ila China laga imanaya lagu leeyahay minka waxa lagu jira buurax oo Chinese uu yimanaya ugu daraaya xanuunka ugu xuma marka waxaan leenahay madaxweyne mee qafil kaag haa sooti la laha mee muuse baan ku leeyahay handaraabkaagi maantay ugu xuntahay handaraabkaagi hal hela baan ku leenahay ninkii ugu dambeeyay laga helay berbera Chinese ka aha wuxuu socday qolyaha shirkadda dhagax faqayub kuwaasoo toddobaadka gudihiisa laba jeer ay u yimaadeen qolyaha Chinese ka u shaqeeya markii horena deegaanka ku qabay caafimaad darro ka timi dhagaxa waxaan suntan ay ku burburinayaan xoolahi laysay dadkii saameysay waxaan wasaaradda caafimaadka aheer qaran aan weydiinayna ama ku codsanayna hadaan una xisbiga cadaaladda iyo daryeelka in goobtaas si degdeg ah loo gaaro dhakhaatiirna loogu dilo nimanka joogana la baaro dadka ku noolna caafimaadkooda la ogaado gudidiisi nabadgelyada iyo dadkii deegaanka loo doortay iyo dadkii gobolka madaxdiisi midna wacyigelin ma sameyn dadkii meelahi ay isugu yimaadeen bulshadu sidii baa loo joogaa meel walba waa la isugu yimaadaa waa la buuxaa xanuunkana waa laga helay gobolka gobolkii oo xanuunkii laga helay in wacyigelin loo sameyn waayo oo maamulkii gobolku uu hagrado dee waa dhibaato marka waxaanu leenahay iskiin isu maamula is-ilaaliya caafimaadkiina ilaashada nimanka gobolkana waxaanu leenahay war idinka ummada u mas'uul u hayda ilaahay idin kala xisaabtamaya waxa loo baahan yahay in dadka u naxdaan waxaanu leenahay warbal caafimaad xataa waxa jira waxyaalo lagu buufiyo oo dhulka wasaqada lagu buufiyo oo meelaha muxuu ahaay market ka saribada hilibka iyo qudarta iyo wax lagu yimid lagu buufiyo hata wixii wax lagu buufinayo ma haysano buufimada ma haysano dad loo xil saaray oo ka shaqeynayo arintaas oo xil qaadabay ama waxa ay dawladdu ay u xil saartay u sameysay ma jirto nimankii gobolka xukumi jirayna waxaan ugu maqaalaa waaba iyaga baa magaranaysaa ee xurufka dhaxaysaado gobolkiiba meel kaga waraaban ma hayaan degmada leelah bilidhig ugu deg badan dadka ugu deg deboyinka marka la eego xuduud ku taala ugu dad badan degmada waxa leh dad baa ku dhintay waxa leh xanuunka waxba intii la iska fogaayay baa leh waxaanu kale oo ka dhacaado yaro duraya waxa gobolka dad baa ku dhintay cid ma soo eegin lama tegin cidka hadasho maanu arag waa khilaafka gobolka ka jira maayirka iyo bara saafka soo kala galay taas wixii keenaysaa in garanaysa wada shaqeyn la'aan meeshii timaado oo mar haddaan maamulkii wada shaqeynaynin waxyaabo badan baa bannaanaanaya oo aan sidii la rabay loo qabanaynin taas wixii keenaysaa in fashil ku yimaado in laga hortago
cudurkii badii qof laga helay inaan u dirno Nairobi hadana aynaan ka sii taxadirin aynaan maxal ilaahay sameysan meelo lagu karantimeeyo dadkii laga helay goobada bari oo dhan ay ka dambeeyaan adeegyada loo qabto gobolada galbeed Nuux Maxamed Cabdi Badcast 24 TV Pro